gol xoo dhammi ma aha dhalan. Kooxadu waa markuu qofku sidaa yahay, sida baadiye iyo magaranaysa. Gol xoo dhammi ma aha dhalan, mar bay gad kaleeta tahay, dabnahoo ku gariire iyo gengida waxaa keenta been. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصدح يطبعا بش أبريل لبدا كن يلا أتنك وحن بشوقنا هرقيسان وحن شاء الله هاي إن آن وحن بدنين كدوبو وإيها ما أنت تاقن إيو وضا حدا لدن مهردا الرابي إيها الكودقة إيها الحيس كباون نقضي إن بدن ودونيسا amale ujeedooyin gaar ah oo ay mashruuca ka leeyihiin. Waxaan ku horeynayaa nin la yidhaahdo Axmed Sheekh, Axmed Xaashi, Corneil Axmed Xaashi ama ex Corneil Axmed Xaashi oo xildhibaana oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Muqdisho ama Sineydka la yidhaahdo oo shalay baraha bulshada ku soo duubay waxoogaa ku saabsanaa wadahadalladaas iyo waxa laga yeelayo Jamhuuriyadda Soomaaliland ama dadka dhulkan deggan. Ninkaasi wuxuu qiray inay dadkani kaalin aanay cidina ku ag joogsan karin kalahaa ay ku lahaayeen madax bannaanidii iyo gobolnimadii iyo israacii iyo dagaaladii ka dambeeyey ama 46-kii ama 77-kii la galay in aanay mudnayn wixii loo geystay. Ninkaasi hadalkiisa wuxuu ku soo ururiyey haddii la doonayo in Soomaaliland ay aqbasho ama dadka reer Soomaaliland ay ogolaadaan midnimadii oo ay mar labaad ku soo noqdaan, inta mas-uuliyiinta xamar joogta oo dhammi hays raacdo hargeysaha ka degto ha ku tiraahdo waa kan waxa layaala waxay doonaysaan qaata, waxa layaala waxay doonaysaanna noo soo reeba sidaan aynu ku noqonno. Mar la weydiiyey inay sidaa ogolaan doonaan, wuxuu yidhi haddii xaggaan laga helo way ogolaan doonaan. Anoo u mahadnaqayaa Axmed Xaashi, waxaan leeyahay wixii aanu u dagaalannay waxaa mu ahayn annagu caasimadna umaanaan dagaalamin, madaxweynena inaanu qaadanno iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo waxaa looma dagaalamin. Hanka iyagu intaa uu ka weynaa, iminkana wuu ka weyn yahay, mar walbana wuu ka weynaan doonaa. Tusaale yar baan kuu soo qaadayaa oo mufakiriintii halgankii hubaysnaa ee guud ahaanba Soomaaliyeed ee SNM waxaa hormuud u ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hatraawi iyo Maxamed Xaashi Dhamaciyo, in badan oo hees kumaag ku caanbaxday oo nidaamkii Maxamed Siyaad Barre wax badan u tirisay. Tuduc baan ka soo qaadanayaa Daalaleydii iyo Hatraawi. Marka deelba deel cuno anaa tayada diirtee, toban daawo lala galo, darajiyo xil lagu taxo ama duunyo loo qubo, uma korin darmaanta. Uma korin darmaanta macnaheedu waxa weeye maan dagaalamin, waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hubin karo madal iyo shir ila daa, inaan dood ka odhan karo, inaan daahan garan karo, dabnahayga bari karo in la diidi kara yeel. Hadalku wuxuu ku soo ururayaa dabnahayga bari kara in la diidi kara yeel. Sababtii loo dagaalamay halkaasii ku jirtaa waa intaas. Hargeysa ayaa magaalo madaxdii waddanka ah, Hargeysa ayaa sidaasa madaxweynaha qaadanaysaan, ra-iisul wasaaraha qaadanaysaan. Sheekadaas sheeko idinka maraysa ama soconaysa maaha, dib u liqacan dhuftiinna oo iska ilooba. Intaa waxaan raacinayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadiyow oo maalmahan baraha bulshada aad ugu jira oo ciyaalkii naga wareeriyey oo naga dawakhiyey oo shalay nin telefoon ku wareysanayay oo dabeedna ka hadlayay gooni istaaga ama madax bannaanida Soomaaliland iyo ciddii ka dambeysay. Ninkaasi wuxuu ku doodayaa in lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliland 17-kii Oktoobar. Taa waxa la yaala wax ka jira ma jiraanoo idinkuna waa ogtihiin, dadkoo dhammina waa ogyahay, Googlekiina wuxuu khaatiyaan ka taagan yahayba heesaha iyo maansooyinka loo tirinayo Soomaaliland. 17-ka may meel layaala meel ay ku taala ma jirto. Ninkaasi wuxuu ku doodayaa inay caqliyad Soomaaliyeed iyo Soomaaliland iyo SNM aanay ahayn, ee ay ahayd fikrad ay Israa'iil iska lahayd.
شلي وحولها توس وما يسوق جنين إسرائيل من قصة حي لمر ينعي أسوار لحمرته حقيقة دون وحيتها أنا قو إثيوبيا وانو تغني وانو كسوة دقالنا انت هسو سنودود بانو تشوقني حربانو وحين يدو هانتو وداقة عيا دستوركي قدب كواد دستورك اسلام وحسن لقوا شريعة الإسلام انت انو كتابك قيبني ايا كمر خاتين انو حرو هاين فكر كيغا محمد سياد بالرئيسة يعني قدم بيهي إثيوبيا بالأمارة شنية لاتن كي مي كون يسغال بقول يسديد يسديتن كي شنية لاتن قوردي يودا ياهي محمد سياد بالرئي من قستة يوغو كقرا عنا يسودري ونازريت حقا كي يرحكتا ايا الله شاقي اني كوا بريستين عيدا مدي أسنن برعو مورغمو تشوغي هل كاسو دايورات كسوقاتي أنك بريغا سان نوغدن بيسي إثيوبيا محمد سياد بريم من قصة نيجا يسودن بي دكتور باديو ها أوغادو إن ما أنت أنا نلقيدن بي إثيوبيا إن مكاننا لقبت صدي إثيوبيا أو كول تليها وياي أو لتشوغو دقرتي أمدن قبا قانت أنا بحين كارين قبا دينت أنا قدي كارين على شدي إن كواس نوغدو يهين إثيوبيا أنا ودل شاران ونهاي ولالان ونهاي dadkii dadkayaga iyo dadkooda walaalaha waanu tagnaa danaan naga dhaxeeya ganacsi baan naga dhaxeeya isgaarsiin baan naga dhaxeysa taasi waa taas wuxuu ku doodayaa dr baadiye wixii ka dhacay soomaaliya nidaamkii ku riday inay dalkoo dhan ka dhaceen taasina waa beentiisa oo wixii hargeysa ka dhacay wixii mudu ka dhacay hubkii ku talax tagay mudugee barkadaha burburiyey ee dadka noloshooda iyo ishii noloshooda burburiyey meel aliyaale meelay ka dhacday ma jirto annaga mudug baa naga horreysay annagaa ku xignay labadaa qaybood ka gaar bay ahaayeen soomaaliya sababta uga gaar ahaayeenna waxa weeye jiritaankii jabhadii s s df iyo jiritaankii s n m hargeyso oo keliya ayaa dowladdii ka kacday duqaysay hargeyso oo keliya ayaa dabxid garbo simana lagu xidhay madaafiicda meel kale oo ay ka dhacday ma jirto bartaana wuu ku dilan yahay baadiyoogo wax aliyaale wax ka jiraa ma jiraan geesiyaal baa kacay buu yidhi nidaamkii maxamed siyaad bareeri geesiyaashu meel walba kamay kaceen annaga waxaa naga horreysay s s df jabhad hubaysan annaga ku xignay kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo siddeetankii markii cabdulaahi yuusuf iyo saaxiibadii la xidhay cabdulqaadir nuunis bariije iyo daahir mirow heliye markii la xidhay laga bilaabo kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo siddeetankii faash baa loolan jiray maxamed cali xasan ilaa afar iyo siddeetankii ilaa lasoo gaadho sagaashankii saaxadda halganka hubaysan ee soomaaliyeed s n m oo keliya ku jirtay intii naga dhimatay cid aliyaale ciday ka dhimatay intii naga shahiiday cid aliyaale ciday ka shahiiday ma jirto bartaana runka muu sheegin baadiyow wuxuu ku celcelinayaa maxamed siyaad barre wuu naga tegayay iminka aynu heshiinno soomaalidu waxay tidhaahdaa ayax tag eelna reeb maxamed siyaad barre wuu tegey maxamed siyaad barre madaxweynuu ahaa naxariistii jannaalla ha siiyo xamar buu joogay halkan intuu dayuuradii madfac u soo kaxaystay kumuu duqaynin maansadii gudgudaha tiraawi waxaa ku jiray godobtayda way dhaqan yihiin geeshashkii qabay weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganacyo weyntii cabdiraxmaan baadiye isagoo og inuu cabdiraxmaan guulooda joogo isagoo og inuu morgan joogay kursi ku wada fadhiyaan oo ay la taliyayaal u yihiin xasan cali khayre iyo farmaajo ayuu inaga dhaadhicinayaa inuu tegay maxamed siyaad barre wuu joogaa nidaamkii wuu joogaa shalay waxaa loo dabaaldegayay labiyo tobankii abriil oo ah maalinta xoogga dalka soomaaliyeed oo farmaajo khudbad akhriyayay dhagartii halkan ka dhacday waxaa geystay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dayuuradihii duqeeyey magaaladu kuwaasi ahaayeen madaaficdu kuwaasi ahaayeen dayuuradaha miigaa waxa la socday kuwa hantara waxaa waday niman south africana oo calooshoodu shaqaystayaala annagu ciidamadii sn baanu ahayn annaga namay duqaynin laakiin timaatadii iyo caruurtii geeddeeb la qaxaysay welibana bailooti hagaagsan moodayna ciyaal yaryaroo la yidhi ku soo barbarta oo ku barbaranayay maati iyo dumarisa side iyo dumar uur leh ayay ahaayeen marna farmaajo muu soo qaadin dhibaatadii xoogga dalku geystay.
intaasoo dhan oo jirta ayay caqligooda la tahay inay wadahadallo iman doonaan. Wadahadalladuna duruuftaas ku iman maayaan. Wadahadallo Soomaaliya laga hadalhayaa ma jiraan. Way dhibta haysata ayaa mudnaanta leh dadka halkaa jooga. Markaad eegto dadku ammaan bay u baahan yihiin, dadku inay salka dhigaan bay u baahan yihiin, dadku nolol bay u baahan yihiin. Waxa gooladii ka taagan waan ognahay. Ninka aan Muqdisho dhagax ka qaadi karin, ninka saaran mas-uulka ah ee saaran gaadhiga beebeega, ninka mas-uulka ah ee ninka Ugandeeskii albaabka ka furayo ee markuu ka soo baxanayo miftaaxa ku xidhanayo ka tegayo, ninka intaasi haysataa inuu maanta annaga noogu baaqa midnimo xaq nooguma leh. Midnimada Soomaaliyeed Soomaali bay u taalla. Shalay lixdankii iyo ka horna hadaaqaasi Soomaali buu ka dhexeeyey. Iminkana weedhaha ah midnimo iyo Soomaaliyeed waa wax Soomaali ka dhexeeya, wax annaga iyo xamar naga dhexeeya maaha. Markay Soomaali isu timaaday tiraahdo aynu ka wada hadallo calalaheeda, annaguna ra'yigeygaanu ka dhiiman. Waxyaabaha qulunka ah ee ku jira wadahadalladan waxaa ka mid a ninkaa Baadiye Cali Baadiyow markuu shalay hadlayey, ninkaasi wuxuu ka hadlayey intaanay odhanin madax bannaanideedii baan la soo noqon, horta miiskaa soo fadhiistaan wadahadalka oo dabeednaha ka fasax qaataan, naga fasax qaataanoo ha yidhaahdaan annagu waxaanu doonaynaa inaanu goone maydin ka helaynaa iyo kale. War waxaasi wax soconaya maaha, wax ummaddan ka hirgelayana maaha, mid ay u dabatayna maaha. Waxaan shacbiga reer Soomaaliland meel ay joogaanba ugu baaqayaa inay wixii dildilaac ah ee dhexdooda ah inay toshaan. Waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan cadowgaasi, inaanu mar labaad fooda soo gelinin, inaan mar labaad dadkaa lagu dagin midnimo beenbeena oo madhan oo lufana oo laafa oo dhammaatay. Waa ayay cidda doonaysa midnimada ee Soomaaliya joogtaa, waa idee shacbiga Soomaaliya ee aanu walaalaha nahay, ee aanu duruufta wadaagno, ee aanu nabadda ku dhaanno, ee aanu degenaanshaha ku dhaanno, ee aanu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhaanno. Waanu ka xunnahay dhibaatada haysata, waanu u damqanaynaa walaalahayo, waanu Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ka dulqaado dhibaatadaas. Laakiin tii waxaanu leenahay maanta Farmaajo Xasan Cali Khayre Baadiyow iyo inta u adeegtaa Baadiyow waxaaba ka fiicnaaba Cabdiraxmaan Guurwade oo nala dagaalamay oo madfac iyo dayurad noo qaato iminkana leh dow bay ahayd inaan idiin qaato, iminkana waan idiin qaadanaya, dee runbaa u sheegaya isagu. Laakiin tii balkanday diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada sheeganaya sidee buu erge ugu noqdaa ummad uu ku tilmaamayo inay Israa'iil wadato, sidee buu erge ugu noqdaa ayuu yidhaahdaa. Ummad uu leeyahay lama duqaynina gobollada Soomaaliyeed bay la qabeen, sidee buu erge ugu noqonayaa? Miyaanu naftiisa been u sheegayn? Annagu halkaasaanu ka aragnaa mana qaadanayno. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in maanta oo aynu labaatankii labaatankii marayno inuu Cabdiraxmaan Baadiyow jaamacadda carabta warqad u qoro oo uu yidhaahdo Israa'iil baa ka dambaysaa, isagoo wax leeyahay wax daliil iyo caddayn uu haystaa jirin. Dee Israa'iil haddii laysku quuqin jiray, war maanta layskuma quuqiyo iyagaaba u kala dheereeya? Waxaanad nooga ashkateynna waa intaas weeye. Waxaan hadalka ka baxayaa dadaal ina faran, midnimo ina faran, wixii dhexdeenna ah waynu ka xisaabtami doonaa. Maanta gobonimadeenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalka caruurteenna ayaynu ka talinaynaa, kaasoo kalena inagu quuqin maayo. Muuse iyo waxays arkay madaxweyne Farmaajo, Muuse ma yidhaa madaxweyne, kanu yidhaahdaa madaxweyne Farmaajo. Iraadatu shacab, iraadatullah waa taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.